kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay inay 3 diyaaradood oo kuwa F-35 ka la yiraahdo ay dhulka soo dhigeen qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ugu tagi doonaa warkan culus waxa uu daaran yahay ee markaas Iiraan iyadu ay sheegatay qodobada kale barnaamijka idinku haynana daawadayaal waxa kamid ah Israa'iil ayaa haatan waxa ay duqeyn toosa ku wadaan iraahde koonfurta dalka Iran ayay duqeyn toosa haatan ka wadaa waa breaking news weeye waynu imaan doonaa sida oo kalena xuutiyiinta ayaa laftigooda duqeymo ka geystay gudaha Israa'iil waxaan idin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyay iyo dagaalku meesha uu marayo iyo markaas dhibaatada iraahda khasaaraha ka dhashay dagaalka balse daawadayaal intaas ka hor waxaan jeclahay inaan ku horeeyo madaxweynaha dalka Iran oo asaga laftigiisu la hadlay madax caalamka khudbadu araya uu yiri ayaanu dhowr qodob ka soo qaadan doonaa MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay adeegga hufanaanta iyo ammaanada kan iskaarak MyRemit waa gacanta digitalka ee xawaalada amal gacmo furan ku soo dhawaada haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app ku soo dhawaada waxaan khiyaaraya dabasku soo noqdo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan waa 15 bisha 6 sanadka 2025 waa subax axada meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada xilliga barnaamijkan aynu idin la wadaagayno wararka ugu dambeeyay ayaan jecelahay inaan idin soo gudbiyo marka hore aynu ku horeynay madaxweynaha dalka Iran Mas'ud Pezeshkian ayaa waxa uu la hadlay dhigiisa dalka Turkiga iyo waliba Pakistan hadalkiisa marka la soo xuraabiyo waxa uu tahay dowladdiisu inaysan dhinaceeda dhulka la dhigi doonin Israa'iil la dalsi ay u dhigi doonaan waa soo hadalka u dhigeen isla mar ahaantaasna loo baahan yahay in markaa wadamada muslimiinta ay garab siiyaan markaas hagardaamada Israa'iil sidii markaa looga gaashaamo lahaa dhinaca kale madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo warbixin Israa'iiliyiintu ay soo gudbiyeen ayuu sheegay markaas inuu baroordiiq ay u taalo kadib markii xalay saqdii dhexe Iran ay mirtay dhaawaca dhimashada iyo waliba burburka baaxadda leh ayuu aad iyo aad uga tacsiyeynaya ee markaas Israa'iil soo gaaray muuqaalkii ka horreeyay waxaan idinku soo gudbinay in dhimashadu ay 7 tahay haatan 8 ayaanu arkaynaa korayay u socotaa ee dad fara badan wali waxay ku jiraan daar hoosteeda oo markaas waxa socda rescue arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii habeenkii xalay ahayd Iran ay markaas mar kale ballistic missiles ay ku harqisay Israa'iil gaar ahaan waqooyiga Israa'iil iyo bartamaheeda ay la beegsatay gaar ahaan magaalo xeebeedka Haifa oo ay Iran aaminsan tahay inay ka mid tahay dhul la haysto oo markaa loo baahan yahay in la xoreeyo ay Israa'iilan warbixinteeda ku tiri haddaba daawadayaal wararka kale ee degdega intaan idinla gaarinin oo isa soo tarayaan isha ku haya haddii ilaahay yiraahdo waxaan jecelahay inay idinla wadaago Iran inay sheegatay markii ugu horreysay inay diyaarada 3 soo riday muuqaalka halkan idinkaga muuqda maqaalkaas ayay ku qoran tahay marka maqaalku waa dheer yahay laakiin xogtiisa ayaan jecelahay idin siiyo waxaana baahinaysa sida idin muuqato oo Press TV iyo afka xukuumadda Iran ku hadla wuxuuna warbixintaas lagu sheegay in markaas ciidamada cirka ee Iran ee sida gaarka u tababaran ay isha ku hayeen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa cadowgeena ayay yiraahdeen isla mar ahaantaasna ku guuleysanay markii ugu horreysay taariikhda abid inaanu diyaaradaha fighter jetska ee loo yaqaano F-35 Mareykanku ku dhaarto noocooda kale aysan jirin inkastoo diyaarado kale oo casri ah wadamo kale oo sameysay ay jiraan laakiin F-35 markaa maqashid is the best of America inkastoo dhawaan ay laftigooda kuwa kale ay soo saareen laakiin tani ilaa iyo haatan waa diyaarad aad iyo aad caan uga ah goobaha dagaalka isla mar ahaantaasna Israa'iil ay haysato waxay sheegeen 3 diyaaradood dhulka soo dhigeen taariikhdana ay tahay abid markii ugu horreysay ay Iran ee diyaaradahaas Iran ay dhulka soo dhigto isla mar ahaantaasna ay yihiin kuwa loo yaqaano 5th generation
generationkii shanaad weye ayay yidhaahdeen dhulka ayaanu soo dhignay annagoo markaas adeegsanayna ayay yidhaahdeen gantaalada ballistic gantaalada lidka ku ah diyaaradaha ayaanu dhulka kusoo dhignay kuwaas oo ciidamadeenu ay si gaara markaas isha ugu hayeen dhaqdhaqaaqooda waayahay haatan waxaan doonayaa daawada inaan dib ugu noqono wax yara khasaarihii ka dhashay duqaymihii iiraaniyiintu ay qaadeen raalliada hadalku mararka qaarkooda margi duqaymihii ugu dambeeyey ay qaadeen ayaa israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen dhimashadu inay 8 tahay 200 ay dhaawac tahay 35 lalayahay mid ka mid ah isbitaalada bartamaha Israa'iil ku yaalana 135 qof oo dhaawac la keeno halka lagu dawiibayo oo dhaawacyadoodu ay markaas kala duwan yihiin waa soo dhaweynaya daawadayaal haatan waxaynu aadaynaa haddii Allah uu dal yiraahdo halkaas iyo xuutiyiintu weerarka ay soo qaadeen haddaba dhowr saacadood ka hor ayay Israa'iil waxa ay sheegtay markaas in bartamaha Israa'iil ay xuutiyiintu weerar ku soo qaadeen kuwaas oo adeegsaday markaas ballistic missiles u adeegsaday isla mar ahaantaasna haatan xuutiyiinta ayaa arrintaas xaqiijiyey sheegayna markaas inay ku weerareen Israa'iil Palestinian 2 ballistic missiles ka la yiraahdo ee markaa xuutiyiintu ay haystaan 1 iyo 2 ay haystaan 2 ayaynu ku weerarnay ayay yiraahdeen oo markaas ay sheegeen inay ugu gargaarayaan shacabka reer Falastiin sidii mar walbaba ay sheegi jireen ayaga ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen marka hadalkii Israa'iil ay soo deysay hadaayto iyo kanuu iskeeraya markaad eegtid hadalkan haatan xuutiyiintu ka soo baxay oo iyagu markaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkaas haatan dib waxaan ugu noqonaynaa daawadayaal halkaas iyo Iiraan warbaahinta kala duwan Israa'iiliintu ay leeyihiin iyo kuwa kale caalamku intuba waxa ay sheegayaan haatan inay Israa'iil duqayn toosa ay ku wado markaas koonfurta dalka Iiraan ay duqayn isdaba jooga ay ku wado taas oo markaas Israa'iil ay sheegtay inay sii wadi doonto tan iyo inta ay ka curyaaminayso markaas cunida military ee dalka Iiraan meesha Iiraan iyadu dhankeeda ay sheegtay in ay duqaymaha sii wadayaan faanolana aysan faro ka qodnayn isla mar ahaantaasna ay wax badan Iiraan u dhiman yihiin wararka kala duwan ee ka imaanaya arrintan ilaa iyo haatan aad iyo aad ayay u yar yihiin in la xaqiijiyo laakiin haddii aynu aanu isha marino wararkii u dambeeyey ee markaas ka imaanaya duqaymahan iyo dulqaado saaxiibayaal idinkoo mahadsan wararkii u dambeeyey duqaymahaas inay Israa'iil fulisay ayay sheegayaan Iiraan haba yaraatee wax ay ka sheegtay ma jirto oo arrintaa ku saabsan xilligan haatana oo barnaamijkan aanu duubina laakiin waa hubaa inay warar soo tarayaan dib aan kuugu celiyo gudaha Israa'iil aanu ku tuso duqaymihii ugu dambeeyey iyo markaas khasaaraha ay geysteen iyo burburku intuu uu baaxad la eg yahay oo ay haatan soo bandhigeen dhowr sawir oo kooban ayaan kula wadaagaya waxaana ka mid ah sawirkan haatan halkan idinkaga muuqdo ee jariirada Herald ay baahisay ayaa ka mid ah halkaa burburka intuu la eg yahay waxaad ka garanaysaa gantaalada culayskooda iyo miisaanka ay markaas leeyihiin oo ay markaas difaaca cirka Israa'iil ka dusay waa kan markaa mid kale daartan waa meesha markaa dadka 35 qof la sheegay inay halkaa ku jiraan haddaad aad u eegtid waxaad arkaysaa aad moodaa inay markaas soo dhacayso oo dadkan hoostooda ayba ku soo dhacayso ay gadaal ka soo dintay laakiin gurmadkii degdeg ah ayaa hoos taagan goobtan oo kaliya maahan meelo fara badan ayaa burburka ka taagan yahay halkan waa waqooyiga Israa'iil oo markaas duqeymaha loo geystay kuwana waa gurmadkii degdeg ah meel aad eegtidba burburkaas iyo duqeymahaas isdaba joogga ah ayay sababeen gantaalada dowladda dalka Iiraan dhinaca kalena daawadayaal dhimashada Iiraaniyiinta ayaa la sheegay haatan in ay 97 qof la xaqiijiyey dhaawacuna waa tiro meele aad iyo aad u fara badan yahay ilaa 312 qof ayaan hadda la socdaa inta warbaahintooda ay soo geliyeen markaas in isbitaalada la geeyey qaar ka midana markaa dhaawacooda uu markaas uu halis yahay oo laga baqayo markaas inay tirada dhimashadu ay kor usii kacdo waa wararkii ugu dambeeyey daawadayaal iyo meesha xaaladdu ay marayso umana eka markaad eegtid Netanyahu siduu u hadlayo iyo Iiraan siday u hadlayso arrintaanu inay soo gabagaboobayso anytime soon in la isku baabi'i doono oo dhinaca dhulka la isku dhigi doono ayay u egtahay ay khubaradu leeyihiin arrimaha ammaanka ka faallooda inta markaas wada xaajood aan la gelinin
ومركو هورا ولا استجابينيا يا عدوين إسرائيل waxa ay haysataa ayaa la leeyahay dhaqaale fara badan oo markaas ay wadamada saaxiibada yihiin oo Mareykanku ugu horeeya ay ka hesho dagaalkana way wadi kartaa meesha Iiraan una qabatay muddo dheer ay saarneyd xaaladuna ay ku adag tahay taas macnaheedu ma aha khubaradu leeyihiin Iiraan in aysan wax fara badan aysan u qarsoonayn Iiraanna xogta laga hayo marka hubkeeda halista ah aad iyo aad u yaryahay waxa ay soo bandhigteen indhihiina ayaa shanaha meesha ay caga dhigan doonto cid qiyaasi kartaa ma jirto ويدين مهد عليا قف كستو ويدين كذا كمذا ومقالدان سكن بالله كان يجد عوضي نبت كليم